وحاتن سوي لوجد ديرنا يا حرادة يكون سوي هندس كبرك عياشة الدكان كام كبرك عياشة كوي الله مقالة أبوه الله جرهان برجع يقلبيت كا وحنا كام كبرك عياشة كوي الله قلبيت كا يبرجع مقالة أبوه الله ما تبغضي كلها الدكان كيدك مد أبوه الله هرك عي قدميها كلها الدكان كبوه الله عدفنا حال عول يقدمي كحجان كلها الدكان كبوه الله مع أحمد علي وحين هرك كل قاتن كل مو غار كم دم دحته هرتوي عياشة برك عياشة أبوه الله شقي إن حالته ذئها تنقلبها إندس كان قرمة لسوق جارسي وران isagu halka waxa ka hadlay Cabdi Rahmaan Ahmed Ismaaciil oo isagu ah madaxa xafiiska isku xurka gargaarka barkacyaasha Buuhoole ku soo dhaweeyay maamulka golaha deegaanka Buuhoole een ummada een aroo dhex jooga gargaar een barqayaasha dhinaca galbeed ee Buuhoole een waxaan baaq u soo jeedinaya dhamaan ummada reer ugu horeeyso ummada deegaanka ee waxay seenay wax siiyay inay u soo gurmadaan dadkan walaalahooda ee soo barqay xoolahooda soo waayay marka labaad waxaan baaq u jeedinaya dhamaan dadka Soomaaliyeed inay walaalahooda halka ku xool waayay ee ku barqay inay u soo naxaan u gurmadaan marka labaadna waxaan baaq u istaxaadna baaq u jeedinayaa umada islaamka dhamaan inay u soo gurmadaan oo ka naxaan baahida iyo silaca ay qabaan dadkan xoolooda halka ku soo waayay marka saddexaadna afraadna waxaan baaq u jeedinayaa dhamaan hay'adaha gargaarka baan baaq u jeedinayaa inay umadaan u soo gurmadaan biyo ma haystaan hoy ma haystaan cunto ma haystaan caafimaad ma haystaan waxbarasho ma haystaan waxyaalaha ugu daran oo ugu muhiimsan waxa weeyaan inay biyo iyo cunto iyo hoy helaan marka dhamaan waxaan ugu baaqayaa umadaas inay walaalahooda u soo gurmadaan oo ay ugu horeeyso dadka reer Buuhoole ee waxa Ilaahay wax siiyay een adduun waxaan inta qof fayd baan gelisay labada kaamba een labada kaamka hadda waxaan diwaan gelinay 2400 qoys kaamka barina waxaan diwaan gelinay 1500 qoys oo dhamaan ah dad soo barakacay boqolkiiba 80 ah dad ka soo barakacay baadiyaha ka soo barakacay marka hore sida Cabdullaahi sheegay waa soo booqanay waxaan soo booqanay inaanu la wadaagno dhibaatada idin haysa dadkan ugu hooday ma Soomaaliba waa hal qof haddii xubin lagaa qabto xanuunku dhammaanta uu ku saameynaya marka horta xanuunka idin hayaa dhammaanteenba waa ina wada hayaa Soomaali uu dhan ku hayaa marka horese waxaa loo baahanya in ku dardaarmna inaad ku samirtaan marka xigta waxaa laga yaabaa in cagtu idinku badan tahay mar walba laydin yimaado waxna aan laydin keenin tusaale ahaan inaad dirintiina marka hore khayr u sheegtaa marka xigta ninkaasu dadaalka uu idiin sameeyey dadaalka iyo aqoonta uu leeyahay dadka Buuhoole jooga dad yar baare ninkan waa jiro koofsada dadkii qaxootiyada iyo waxa weeye deegaanka soo dhaqmay ee dadka soo maamuli jiray buu ahaa ilaahay baa inoo keenay waxa weeye inaad ku samirtaa subax walba cid kasta oo idin keenaana qayladiisa meeluun bay gaarsiinaysaa marka waxa weeye samirka inaad yeelataan ayaan horta marka hore ka codsanaynaa marka xigta ilaahay waxaan ka baryaynaa dhibaatada ina haysata inuu ina yahay naga saaro aamiin aamiin ilaahay inuu naga saaro ilaahay ka baryaynaa baaqiina meel walba waa gaarsiinaynaa tacabka ninka inaad kula waxaysaan baan duwanna kula tuutuusataan waxaan rabay inaan idinla qaybsanno beeshan koowaad iyo injineer Cabdiraxmaan ba iyo kaamkan dadka degan wanaagga iyo nidaamka ay leeyihiin iyo kalsoonida ay meesha ku degan yihiin iyo hawsha uu ka qabtay Cabdiraxmaan oo la beereeyey oo maaragtay la wixii kale maxay ahayn gacan laga dhigay oo gacmaha loo sameeyo qaybka la sii jajabiyey oo fara loo sameeyey oo haddana maamul loo sameeyey oo diiwaangelintoodii dhammaatay oo maanta ay yihiin dad dowlada ah oo meel degan oo qof kasta lambar iyo guri leeyahay haddii maaragtay maanta sawirkiisa laga qaadana qofka inta hay-ad loo diro sawirkiisa iyo magaciisa iyo lambarkiisa isagaan cidna u soo marin laga yaabo inay isaga u yimaadeen iyadoo qofna cidina waxba u soo marin marka barnaamijka injineerku wada baan rabnaa inaan la xoojino inaan sharciyeyno sida aad u degan tihiin iyo nidaamka laydin sameeyey oo dhan rasiyo ninka la yidhaaho Cabdiraxmaan wuxuu soo si wacan buu soo shaqeeyey qaybo badan si wacan buu soo kala dejiyey oo aynaan aqoon leenno dad waxay soo mari jireen maynaan lahayn sidii wuxuu soo dejiyey baanu aad oo dhacsanahay
oo isagana waxaan u ducaynaynaa inay khayr haasiyo aan waxa yeelaysan Ramadaan tan waan idin la wadaagaynaa wax kasta ma ahaade aan qoshada wax ku badinaynaa waxaan u talaan idin keenaynaa waxaan Cusmaan Iscaalo Lajar wararka feeshka caalamiga Spain News magaalada Buuxoodle.